dowladda turkiga ayaa jimcihii soo dhaweysay dib u bilaabida xiriirka diblomaasiyadeed dalka soomaaliya kenya kadib dhowr qoraa waxaan soo dhaweynaynaa arrimaha soo cusboonaaday ee la xiriira dib u bilaabida xiriirka diblomaasiyadeed ee soomaaliya iyo soo kale kenya waxaan uga mahadcelinaa dalka qatar dalalkooda ku aadan hanaankan ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka turkiga wasaaradda ayaa sheegtay in turkiga sii wada doonto inay taageerto dadaallada lagu xalinayo khilaafyada gobolka geeska afrika iyadoo la marayo wadahadal iyo iskafgarad dowladda federaalka ayaa khamiistii shaacisay inay dib u celisay xiriirka kenya oo go'naa ku dhawaad 5 bilood kadib markii labada dalal dhexdhexaadisay waddanka qatar dowladda waddanka federaalka ee soomaaliya oo ilaalinaysa danaha daris wanaaga waxay ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd jamhuuriyadda kenya dowladda jamhuuriyadda kenya waxay soo dhaweynaysaa talaabada lagu ilaalinayo danaha dariska wadaaga laga badan xawsaas waxa sheegay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo go'aankaasi ku dhawaaqay xamsad alha wararka telefishinka xabanaan star hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisawlo in aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group